shirweynihii labaad ee tiknoolajiyadda Soomaaliland ayaa shalay ka furmay hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa waxana furitaanka shirkaasi si rasmi ah u daafuray madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sayliici shirweynahan oo ah kii labaad ee noociisa lagu qabto Soomaaliland kaasi oo soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland shirweynahan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Cabdiweli Sheekh Abdullaahi Suufi iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Xamed Axmed Cawad sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa oo munaasabadda ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland iyo tiknoolajiyadda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa ICT-ga ee tiknoolajiyadda sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay shirka wakiil ku-xigeenka xafiiska Taiwan ee magaalada Hargeysa iyo xubno ka socday jaamacadaha dalka ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale marka waxaan idinoo baahanahay dhammaanteen inaad ka wada shaqeysaan sidii hawshaasi ay Soomaaliland ay martay uga qayb noqon lahayd una dagaalmi lahayd oo grassrootska Soomaaliland loo gaarsiin lahaa technology-geeda loo gaarsiin lahaa waxa la yiraahdaa martay waad garanaysaan ciidamadu ma qaataa barayo ninka ka hadha waa la qabsaa la qabso oo gacanta iyo lugti la raaci waayo la qabsan lahaa haddii la qabsan waayo waxa laga saaraa faylka marka waxaan noqonaysaa inuu la qabsado tiknoolajiga adiga socda haddii la qabsan weyno sida ninka faylka looga saarayo iyo nagu hadhaynaa shirkan oo muhiimad weyn inoo leh inuu nahay Soomaaliland waliba bahda tiknoolajiyada sanadkii labaad uu yahay sanadkii koobaadna aynu arrimo waaweyn kaga hadalay qodob aad iyo aad muhiim in ugu ay ka soo baxeen in badan oo ka midina ay hirgashay oo ay ka mid ahaayeen in aynu casriyeyno qaabka iyo nidaamka ay u shaqeyso xukuumadeena jamhuuriyadda Soomaaliland amba aynu hirgelino waxa la yiraahdo e-governmentka oo runtii wasaaraddu ku dadaashay qorshihii guud ee shanta sanana la dhaqangeliyey warmurtiyada ay soo saartay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland waxana warmurtiyadka lagu yiri kominikeega intaanan gelin waxaan halkan kaga dhawaaqaya saddex bilood kadib bisha 12-aad 15-keedii noqonaysa in aynu qaban doono tartankii ugu horeeyay ee software-rada Soomaaliland qof kasto hal abuura shirkad kasto wax soo saarta markaad ka reebto shirkadaha weyn oo iyagu deen fulay aniga jeednaa daayirta iyo cid soo koraysa inaynu qaban doono Soomaaliland software contest 15ka bisha 2aad insha Allah wa 9 cisho waxaan 9 ka cisho ugu sameynaa in la soo diyaar garoobo shirka waxa ka soo baxay 14 qodob oo mid ka mid ah ka imkan ku dhawaaqnay qodobka waa waxa weeye deegaameynta aqoonta technology-ga haday tahay xaqiiqeen in la Soomaaliyeeyo erbixinta haday tahay in cilmi baarista lagu fariistiyo baahiyaha dalka ya haday tahay si guudba in aqoonta noqoto mid ku fadhida deegaankeena talabada waxa weeye in la sameeyo siyaasad lagu yareynayo isla markaana lagu xakameynayo qaybsanaanta ee keentay technology-ga